بسم الله الرحمن الرحيم. دمان صحافد آد بود مهسن تهين وحانو تغني مغالا دا لاسعانو حرون تقوبا كسول وحانو هالكا كلا كولرني كوديغي صدني صدح داها يغرادة دي قوبالكا وحانو سكوري سنني ديباتة دي هالكا سكاد عضي وحانو سوار اغني ديباتة ينبادن وحالكا سكاد عضي مغالا دا لاسعانو دو حاكا دا اي ديمشو داوة بربر فركا يبلايو انكلاو بادن runtii waxay u baahan tahay in dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ka qayb qaadato sidii dhibaatadaas halka uga dhacday looga qayb qaadan lahaa dabkaasina loo damin lahaa runtii markii aad aragtid aad tagtid laascaanood aad arkaysaa dhibka inta laakiin aad meelaha kale ka fiirsanaysaan ama ka fogtihiin ma qiimeyn kartaan dhibka ay ka taagan magaalada laascaanood een waxaan rabaa marka dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan ugu baaqno inay dibkaas ay ka qayb qaataan een dadka dega asaano waxay go'aansadeen inay qaataan midnimada Soomaaliyeed laakiin maamulka Soomaaliland sidaad u aragteen ba wuxuu ku cadaadinayaa inay ka mid noqdaan maamulka een dibka halka ka taagan diinis qof Soomaali ah oo meel cidla fadhiyay intuu ku yimaado oo ku yiraahdo iga durumaantay oo aad ka durugtid oo barri ku yimaado oo aad ka durugto saadamaynta ku yimaado aad tiraahdo iga durug oo maanta afraad aad tiraahdo ma durku karo wuxuu moodayaa inaad ka gardanantahay marka een runtii dadka gobolka Sool degan waxay ka soo laga soo durkiyay caynabo oo ari cadeeyay laascaanood bay maanta marasaa iyo in la isku haysto oo la leeyahay waxa weeye ama ka guura ama waxa tihiin reer Soomaaliya maanta dadka Soomaaliyeed uma baahna runtii dhib iyo dhibaato iyo maanta inuu ciidina ka dhimato oo wiil inoo ka dhinto dhanku doon ha jiray wax sax ah ma aha maanta xilligaan inuu marayno maadaama Soomaali istaqaano soddon sano la soo dagaalamay aan marka dhamaan ugu baaqnaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in laga wada qayb qaato sidii dhibkaas loo damin lahaa dadkuna haddii ma wada khaldanay qofka khaldana loo oran lahaa waad khaldan tahay waxaa jira dad wada dega deegaanka oo la yiraahdo harti iyo habar jeclo runtii nin ka soo duulay Hargeysa iyo Galbeedkeeda inuu halkaas dhib dhex dhigo oo uga tago waxayna wada anfacayaan ma waa dad walaala ah waa dad isku deegaana waa dad wada degan marka dhibtaas ha dhowto waxa uga tagaya Muuse Biixi iyo cidda la socota iyo cidda la fakarkaaba waa harti iyo habar jecel dadka wada dega halkaas marka waxaan ugu baaqaynaa beeshaas aan sida goonida u carabaabnay inay ka qayb qaataan nabadda iyo walaaltinimada dhibkuna uusan intaasi dhaafin waxa jira ninka la yiraahdo Muuse Biixi madaxweynaha Soomaaliland wuxuu dhibkatan u sameynayaa waa su-aasha isweydiinta Muuse Biixi ujeedkiisa koowaad waxa weeye horta annagu haddaanu hartinahay waxaan u naqaanaa mideeyey annagu wuu na mideeyey runtii aad buu ugu mahadsanyahay halkaas waa uga mahadcelinaya laakiin maxay tahay ujeedada uu ka leeyahay dagaalka ujeedada uu ka leeyahay waxa weeye ciro iyo garxajis iyo cadowga gudaha waxa uu yaqaan inaysan aysan qabsan Soomaaliland camiran waa ujeedkiisa koowaad waxa uu rabaa marka uu leeyahay laascaano ha burburto Soomaaliya ha israacdo 32 sano ha saqiigto waa hammiga Muuse Biixi uu ku haminay marka waxaan leenahay inay dadka caqligu soo noqdo oo laga wada shaqeeyo wixii walaaltinimo iyo wanaag uu ku imaan karo kolley dhib iyo dagaal annagu marna ku baaqameyno wax saxna maaha marka halkaas waxaan uga baxayaa intaas waxa jira dad badan oo ka hadla arrimaha Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey oo uu ka mid yahay Faisal Cali Faisal Cali Waraabe wuxuu caadaystay inuu mar walba dadka Soomaaliyeed uu dab dhex dhigo runtii waa nasiib darro sanadihii ugu dambeeyey sidaad la socotaanba wuxuu aad iyo aad weliba dhibaato weyn uga qayb qaatay dadkii reer Koonfureedka ahaa oo dhibaatada loogu sameeyey magaalada Laascaanood laga barakiciyey
dadkii 15 ka bari soo socday oo Yemen ka soo qaxay oo doontii lagu celiyay dad badan oo odayaal iyo dad xagarada iyo dhalinyaro intaba hargeysa laga celiyay dadkaas oo dhan buu qayb ka ah marka Faisal waa 80 jir ee siyaasadda ku saaqay runtii waa nasiib darro xilligii uu cibaadeysan lahaa uu ku jira ma aha inuu maaragtay waxaa muhiima inay sujuuddiisa iyo sawdkiisu ay siyeeshaan marka aad fiirisid sujuud baa ku taalla inta badan waxaynu uga baranayna waa arrimaha kala fogeynta ummadda soomaaliyeed taasina wax saxa maaha marka dhammaan waxaan ugu baaqaynaa meel kasta oo soomaali joogto in laga wada qaybaato soomaalinimada iyo israac annagu haddaanu nahay harti ama dadka ssc khaatumo iyo puntland intaba wax goonistaag la yidhaahdo aan aaminsannahay ma jiro cid kasta haddii iyagu far nagu soo taagaan laba farood iyo saddex farood baan ku taagnaa laakiin dadka inta badan ay masaafuriyaan oo ay ceyrsadaan oo haddana ay u cabanayaan waa dadka koonfur ka soo jeeda marka waxaan rajaynaynaa in caalamka soomaaliya baa dadka dhan wada deeqa in laga wada qayb qaato sida caalamkaas in kulgeyn u wada ilaalsan lahay aad baa mahadsantihi maxaasid qoslaya warbaahinta waxaa laisu mariyay hadallo kulul oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha federaalka arrinta khaatumuna qayb bay ka ahayd puntlandna khilaaf ayaa soo ziyaadaya iyo federaalka dhexeeya bal arrintaas maxaa ka oran lahay waa nasiib darro inaynu xilligan horta aynu joogno aynu khilaaf aynu ka hadalno runtii madaxweynaha soomaaliya khudbadiisa waa dhegeystay dad badan baa hal dhinac ka fiirinayay oo ahaa dhanka wax negative iyo positive labadaba uu ka hadlay madaxweynuhu wax wanaagsanna wuu ka sheegay wax xunna wuu ka sheegay marka wixii wanaagsanaana uu ku mahadsan yahay wixii imaan doonana kolle ilaah baa ka warqaba laakiin waxaa jiray intuusan xilka ku guulaysan madaxweynuhu waxaa jiray xisbi la oran jiray xisbi uu ka tirsanaa oo la oran jiray badbaado qaran xisbigaas waxyaabihii looga wada hadlay waxaa ka mid ahaa haddii uu madaxtinimada uu ku guulaysto inuu kala geeyo puntland iyo jubbaland oo isku siyaasad ahaa 10 sano ee lasoo dhaafay arrintaas madaxweynuhu qodobkiisa ugu horreeyay buu ka dhigay waauna ku guulaystay laakiin waxyaabihii madaxweyneaanu ka maqli jirnay waxaa ka mid ahaa soomaali heshiisa dunidan heshiis laha laakiin waxaa muuqata soomaali dagaalsan dunidana la dagaalsan inay socoto waa nasiib darro annaga ra-iisul wasaaruhu waa nagu matalaa inuu xilkaas u dhiibay laakiin wada shaqayntii soomaaliyeed baa loo baahan yahay haddii ay taasi dhici weydo nin baa hadda ka hor diyaarad raacay baa la yidhi tubaakuu damcay inuu taqsiimto waxaa la yidhi war diyaarad baa saaran tahay taqsiimana ka dah uu diiday uu taqsiimtay markuu taqsiimtay waxaa la yidhi meesha aad ku tufi lahayd taqsiimatay baa laiska rabaa haddii dowladda federaalka ee soomaaliya iyo dowladda puntland ee wada shaqayn ay ka dhexeyn weydo haddee caqabad weyn bay ku tahay dowladdiisa qofka midnimada iyo iskuwadka laga rabana waa dowladda soomaaliya ra-iisul wasaare xamse isagana waa dhegeystay khudbadiisa haddii aan isaga laftigiisa wax yar ka yidhaahdo horta ra-iisul wasaaruhu wax badanna wuu qabtay xafiisyo badan baa jira waddanka waxaa lagu joogaa 4.5 annagana wuuna matalaa guud ahaan dadkao dhan reer puntland iyo reer ssc iyo reer jubbaland dee 4.5 baa lagu jiraa saddex xafiis baa ka furan xafiis baydhaba ku yaallaa xafiisna muqdisho xafiisna garbahaarey iyo kismaayo iyo garawe baa laga soo doortaa hadde iyagiina mid ka mida muusan tegin hal sanana wuu joogay inuu annaga nagu matalo oo dowladda federaalka nagu matalana dee waxay shaki cid ay ka jirta ma jirto ra-iisul wasaaruhu waa nin daarooda oo absama ogaadeen ogaadeen aan waxaa la yidhi daarooda aan ogaadeen ku jirina ma ihi baa dhaanta runtii siyaasadda soomaaliya annagu 10 sano ama 13 sano ugu dambeysay waxaa awoodda la saarayay sidii loo walaalayn lahaa jubbaland iyo puntland iyo ssc iyo gobollada la midka ah oo dadku khilaafku uu yaraan lahaa mar walba khilaafku uu yaraado wanaagay horumarkabaa sii badanaya marka ra-iisul wasaaraha loogu dhaarto in uu yahay aynu nahay dadkii uu xukumay lama rabo maadaama hal sano la sugayo inuu hadallo cara leh iyo kala cararay iyo waawaraay uu saxaafadda u soo mariya waxaa la rabaa intuu yimaado inuu la fadhiisto dadkii khilaaf kasta iyo dhib kasta oo jirtana uu wada hadal iyo walaalnimo uu ku dhammeeyo waana uu nagu matalaa siyaasadda soomaaliya su-aal baan qabaa waxaan khaliifkeele dalmar puntland laftigeeda hadda xaalad baa ka taagan doorasha socota siyaasiyiin waxaa jira diidan arrintaas kasoo horjeeda ka xukuumadda shir baa garab uga socda bal xaaladda puntland ka taagan sabab waa mahadsan tahay horta puntland intaas aan joogay ilaa 12 beri meelahaas aan joogay waxaan tegay ilaa boosaaso
بران ماشي اللي راد بورتيل جراحات قال كعي قلدو أنتي وحنسكون مري أنا قاري جوته تقريبا لبكون أو كيلومتر وأنا قاري أن كوتي أنت هالك سو حنكاركي نبض يا أمان يا كلا دمبين يا ديمقراطية يا دل اسمه يا هرمر سماينا يا كبعية هو دوينك يا بندوينك يا أير بوردي يا دكديه أنت بس قرب سعدان وحا حسد مدن أبناء مخاتك تهين قال كعيو وأنا تدوب ساعة دون سو عنشرنا ما حن مان لو تكوت كان لبصع والله بقولي أفرت كيلومترا ووحوين أي دولة كقبطي أي دب كانوا آدم هدينين أوكي إن سؤال ما هتنتهي سؤال شالاس لوي دي سيارة إنت عن سؤال شادو قد بنوحن تري قبل الله بدن هاي كم تهاي مقالة بوساسو بران يبر قال بورتيل قال كعيو جرعب يو إلا قدو أنتي وعن سكو مري إلا الله بكيلو كنو كيلومتر ورف يو دو عادي إنت بس كوكو شرته أنتي ودن كوحان كوارغني هرمر بلارم ودن كودوينك يو أمانك يا ديمقراطية دا يو وحوى يلاميو يد كذا سقرب صعدا نو حكومة تناقبة طي ودك سؤالها نو يدينا نو حكم لها ما دام أي جب جبتها حلقة مد حلقة تسمى الحوين سيد عبد الله دني محي دك كأه مسيه دك آد بيرنتي ولد عصناي محقبك بلارن أي دولة قبة طي حلقة دينا وحيلتها اللي ما جارينه حلقة دور الشدة ودو دو يهي لح بلودي وحلا ميدا كده من مركا سؤال شهد هادان اصول نقطة انقو مانان مقال ميل ومدحوينو وكويري مدكرورسي اما حيلي بالغو درسانية وحا هادا السعودانة وقلها الديغانكا اولا دورانيو حيلي دورشادان اللي مقارين وحانو ملايني يا دادك انت بدان هادا سياسة دا اهانتس مركا انو وفيري نكسور شيدا اما اذا عادها تشوفا انتو دا بدان بقول كيبا ساقاشن ودادكي مدحوينة هلا شغيني مؤقتهاي معملين بنكي السلام بنكي وقار لي هيا ديقو أن تقين حرمها السلام بنكي إن اللعق ديقن كرتيد بنكي الدبا معمل سيادة كون كاق اللعق وديقتيد فلنا الرعت المامها سو سعودا قراء حديق سيديد سيديد لح حديق أكون كاق بنكي السلام حديق لعق تهدريسو كدبنا أفرقس كو قور معلومات كاغا فاهفاهينتا لعقتا ديجي ست سيادو هشو تحراع قالي لنبر سيريت كاغا سهلكا سيادو ديجا تد لعقتا ما اوكتهاي ان شركة دقوليس اي كو كنتي انترنت كا او حوارها سرية دالكا ايادو ما عاميشي دا او دياريسي سدح فيبر كيبل كاس او جيبي اهامبا ميشا كساريا ان مرنا آنو كاغوين انترنت كا شركة دقوليس وحا اي ديار كولتهاي ان اي كو جلسو قريقاغا حفيسكاغا اي مهردهاغا كالدوان غراع هل سيديد هل او هادا دلبو انترنت كاها قبتلا باهيهاغا انترنت ادون كان اد كولا حريرتيد مروالبا